qaar ka mid ah dadka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa waxa ay aragtiyadooda ka dhiibteen dadka Soomaaliyeed ee ku xiran qaar ka mid ah wadamada dibadda iyadoona baarlamaanka Soomaaliya uu horyaalo heshiis la xiriira isdhaafsiga maxaabiista dalalka Soomaaliya iyo Hindiya wariyaha ayaga Cabdicasiis Cabdullaahi Riyale ayaa ka soo warramay magaalada Muqdisho waalid iyo walaal qofi kaga xiran yahay dal shisheeye oo aan war iyo wacaa laga hayn halka uu qofkaasi ku maqan yahay ayaa walwal murug iyo walbahaar dhaxal siisay hooyooyin iyo aabba fara badan oo ku nool geyiga Soomaaliya TV-ga Somali Cable waxa uu xanuunka la qaybsanayaa qaar ka mid ah ehelada Soomaaliyeed oo ubadkoodu dalka dibadiisa ay ku xiran yihiin waxa uuna boogahooda ugu talagalay isagoo aan danqin hadal dareen naxariis leh inuu la wadaago si ay codkooda u baahiyaan iyagoo ka hadlaya dhibaatada haysata ee ku aadan ubadkooda dibadda laysaga haysto qaar ka mid ah dadka Muqdisho ku dhaqan ayaana fursad noocaas siinay si ay dareenkooda uga hadlaan dhibka ka jira dunida Soomaaliya meel kasta joogto dhibaatada lagu hayo xadhigga lagu hayo mushkiladda lagu hayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee jeelasha duugooda jirta dowladdu waxaan ka codsanaynaa inay sidoo dhaqsaa badan ay macnaha ka qabato aniga lafteyda hadlaya wiilkeega wuxuu ku xidhan yahay Liibiya Cabdisalaan Sheekh Cabdisalaan Maxamed Shaxsaba la yidhahdaa Almaxan Shaxsaba la yidhahdaa marka dadka waxaan ka codsanaynaa in dhalinyarada meel kasta ku xidhan ee Soomaaliyeed ee lagu dhibayo maadaama maanta dowlad leenahay oo dowlad wanaagsan leenahay oo dowlad dimuqraadiyan leenahay in la soo daayo dadka xidhan ee xabsiyada ku jira in laga soo daayo xabsiyada ayaanu codsanaynaa waxaan iloobay hal meel hadal kuma jiraa la yiri dhalinyarada Soomaaliyeed ee caalamka ku kala xiran sida Hindiya Liibiya Itoobiya Kenya Seychelles ku wada xiran waxaan codsanaynaa dowladda federaalka sida ay horeyba ugu ballan qaaday inay ballantii fuliso inay ku dhaqaaqdo inay dadkaas ka soo dayso maxaabiista meel walba haysto waxa weeye caruur agool oo aabahood iyo hooyadood dhintay noqotay Soomaali markii dowladda iyadii burburtay ee qarankii dumay nin walba intuu doonu ka haysta waxaan baaq u diraynaa caalamka oo dhan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin waxaan leenahay horta marka u horeysa midooba dhalinyarooy waagii hore waxaa lihi jiray ubixii maanta madaxdii Barito ayaa muxuu ahaa la dhihi jiray laakiin maanta waxaa tihiin muxuu ahaa ishay xaabadii maanta xaabadii maanta colaadii Barito ayaa idiin bedelay dhalinyarooy waxaa intaad ka baxdaan isbahaysta meel walba muxuu ahaa ishay waa arkaysiin dowladihii meel walba inaad muxuu ahaa aad ku xirxiran tihiin mooshin walba oo laga hadlayaa ha noqdo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalalkeena shisheeye ee dalalka dibadaha sida Hindiya dalka Hindiya iyo dalka Itoobiya iyo dalka Yemen waxaan marka aad baaq ugu direynaa annagoo maaragtay ka dhiidhinayna arrintaasi dhibaatada Soomaaliyeed lagu hayo oon weliba marka hore u mahadcelinaynaa Allaah subxaanahu wa tacaala dhalinyaradii maalinka dhaweyd dhibaatada aadka u xoog badneyd lagu hayay ee laga soo daayay dalka Itoobiya in sidaas kale loogu soo daayo markii xukuumadda Soomaaliya dad Soomaali ah oo Itoobiya ku xirnaa ay ku guuleysatay in dalka lagu soo celiyo oo maxaabiista Itoobiya laga soo saaro ayaa rajadii mugdiga ku jirtay ee looliga ka dhacday waxay noqotay mid soo bidhaantay waxaana bilaawday diilo iyo dareen ku aadan inaan la rajo dhigin ee mar uu la raadiyo dadka maqan baarlamaanka Soomaaliya waxaa la geeyay heshiis maxaabiis isdhaafsiga Hindiya iyo Soomaaliya inkastoo dalal fara badan uusan saameynin haddana waa bilow wanaagsan xildhibaanada qaarkood ayaa si dareen ugu dhihan yahay arrintaasi u ogolaaday inkastoo aqrintii koowaad heshiiskaasi uu marayo waxaana baarlamaanka hortagay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya dhalinyarada waa dhalinyaro ku silicsan wadanka dibaddiisa waana dhalinyaro dhibaataysan waana dhalinyaro loo baahan yahay meel kasta joogaan in loo gurmado lagana soo daayo xabsidaas marka waad ku mahadsantihiin xildhibaanadii taageerada u muujiyey heshiiskan maanta ansixintiisa waana soo dhaweynaynaa waana mahadsantihiin marayt gargaaradka loogu jiro kan gugaaridda badbaadinta mubaadiniin Soomaaliyeed oo sida xoolihii oo kale u xiran waxaa loo sheegay kor iyo hoos waxaana lagu tilmaamay gabay guurow baraanbur iyo hees haddana dhalinyaradu weli kama rajo dhigin inay taxa ka tiriyaan dhalinyaro dhibaata dhacdoon dhayma loo helin dhalinyaro dhibaata dhacdoon dhayma loo helin dhulkii aan lahayn laga dhaqaaq gebi dhammaantii dhalandhool waxaan ugu jirnaa dhuuni raasada gaalada dhankeedu jacayl dhuunta noo galay inaan dhoohannahay iyo in kale dhab isu weydiiya
Soomaaliya markii dhibaato ay dhacday way kala firdhowday taasi oo sababtay in dhalinyaro fara badan dalka dibadiisa sida xoolihii oo kale loogu xiro Cabdi Cais Cabdullaahi Maxamed Cabdi Cais Somali Cable magaalada Muqdisho